ruux kasto idin kamid a ama qof walba oo naga mid a waxa uu shaqeeyaa dalkan mansabku doonaa uu shaqeeyo meeshii uu doonana ka shaqeeyo dad badan oo idinka idin kamid a oo annaga aan kamid nahay waxaan kasoo shaqeynay hay-ada kale maantana waxa aan wada joognaa hay-addan ugu sarreysa dalka ee madaxtooyada qaranka soomaaliyeed waxaan rabaa marka anigoo qadarinaya hadalladiina dareemaya duruufaha khaaska aa ku jirteen marka hore waxaan rabay oo kulankan ahmiyaddiisu ay tahay inaan isbaranno labo in aan idin sheegno siyaasadda guud ee agaasika cusub iyo guud ahaan siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya oo ah madaxtooyada meeshii ugu sarreysay ee runtii barnaamijkaas laga fulinayay xukuumadda federaalkana ay maaragtay barnaamijkaas ay ku shaqeyn lahayd si guud aragtida ku beeskaraysan soomaali heshiis ah dunida heshiis la ah waxa ay ka bilaabanaysaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreysa ayaan rabnaa inay gaarto haddii ilaah yihaahdo tan kale ee shaqo ee naga dhexeysa ee raba shaqaalaha madaxtooyada qaranka waxa qof waliba haddii uu isbeddel dhaco waa la dareemi karaa qofka maskaxdiisa waxa kusoo dhacaya waa runtii ku faraxsanahay agaasimaa sida uga hadlay arrinta koseenka ay qabaan shaqaalaha marka waxaan rabaa inaan idin sheego annaga waxaa u nimaaday inaan shaqo waddankan ka qabanno haddii ay wax saxsanaayeen wax qaldanaayeen in la toosiyo wax walba ay wanaagsanaayeen in hore loo mariyo marka marnaba aragtideyna kamid ma aha in maaragtay dhaqan ku beesgaraysan ku-xadgudub shaqsi ama koox ama gruub haba yaraatay ma jirto waxaa tihiin dhalinyaro shaqaale ah oo u shaqeeya dalkan a u shaqeysiin shaqaalaha rayidka ana dee dhaqankooda kamid maaha siyaasadda shaqaalaha amrayd ahaado ama kulmeelgaar ha ahaado waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa uu ka shaqeeya ilaaliyana sharciga shaqaalaha siyaasadda dad kale ayaa ka shaqeeya dadka siyaasadda ka shaqeeya iyaga ayaa siyaasadda maaragtay haddii ay muxaafid ahaa laheed markaas meesha ay joogaan iyo haddii mucaarad ahaa laheed siyaasiyiinta ay qusaysaa laakiin wax shaqaalaha la xiriira ma aha sidaas daraaddeed ma jirto fikir siyaasadeed ee shaqaalahan lagu beegsanayo ama maalin qof fikirkiisa uu dhiibtay maaragtay lagu dabagelayo annaga markii aan nimaado madaxtooyada qaranka hadafkeenu wuxuu yahay in shaqada madaxtooyadu ay toosto oo maaragtay hore ay u socoto qof walibana lagu qiimeeyo waxqabadkiisa waxaan rabaa marka inaan u sheego in arrinta welwelka iyo cabsida ay meeshaasi ka baxdo laakiin qofku uu ku talagalo waxa la isku qiimeynayo la isku qadarinayo la isku dalacsiinayo waxa ay tahay waa shaqada ruuxa uu qabsado sidaasi daraaddeed waxaan rabaa in arrintaas maaragtay qof walba oo idin kamida uu sidaasi uu ku seexdo agaasima waaxididana waxaa la rabaa in qof waliba uu ka shaqeeyo sidii uu u labaajibaari lahaa shaqada ay qabanayaan isaga iyo shaqaalihiisana ay wada shaqeeyaan shaqada ayaa qofka lagu qiimeynayaa qofkii shaqeysa waayo brosijirka la yaqaana la marsiinaa oo cabashooyinka oo maaragtay nidaamka sharciga uu qoraayo taas ayaa go-aan looga qaadanaa laakiin waxa la yidhaahdo nin kursi fadhiya ka kiciya qof kale keensa horta aragtidaas ma jirto marka waxaan rabaa mabda'aas in la ogaado annaga in qof la bedelo qof kale timaado waxay kamid tahay dabeecadda oo maaragtay shaqo layaama leh laakiin wax ku beyskaraysan booskan qof kale qof uu kici waxa la yidhahdo ma jiraan marka annaga waxaan rabaa in aan shaqada ay noqoto mid spirit leh qof kale lagu qiimeeyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa in lagu qiimeeyo taas ayaa aniga rabnaa waxyaabihii annaga aan shalay aan ka dhiinayna ama maaragtay dhacayay ama hore usoo maray inta liis la qoro boqolaala hal mar madaxtooyada laga saaro oo la yidhaahdo dad kale la keena aragtidaas annaga runtii kuma beeskaraysna siyaasadeena marka ma jirto taas dalkan waxaan rabnaa annaga inuu hore u socdo sida aan dib heshiisiinta meel walba ugu wadno ayaa waxaan rabnaa dalkan inuu wuxuu u baahan yahay deganaasho siyaasadeed sida uu madaxweynaha u sheega mar walba deganaashahana waxaa waayo waxaan rabnaa mu-asasa kasta iyo head kastoo dowladda ay leedahana inay maaragta laga dareemo in deganaasha ay ka jirto si aan hore ugu socono maxaa yeele haddii aan ku mashquulno wax shalay dhacaytana mustaqbalka ay naga mashquulinaysaa sidaas daraaddeed waxaan rabaa madaxtooyada iyo shaqaalaha madaxtooyada guud ahaan anigoo idin soo gudbinaya salaanta madaxweynaha iyo agaasin guud in aad ku kalsoonaataan inaad u shaqeynaysaan qarankeena
in maaragtay fursado badan aan isku heli doono. Madaxtooyadan waxaan rabnaa inay maaragtay hore u socoto oo wixii aan ku soo gorri karno oo cusub oo bilaaya bilicdeeda boqol iyo maamul intaba inaan ku soo korrino, si berito qof waliba wuxuu jecel yahay inuu legacy ka tago haddii uu shaqo qabto. ma jirto qof jecel inuu dib u laabto arrimaha la xiriira xuquuqda oo uu sheegay qaybaha kamida shaqaalaha inay dareemayaan. waxaan ka shaqayn doonaa wixii aan ka qaban karno oo karaankeena inaan ka qabanno. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.